بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا أحسن كسر دواذا برنامج كنيد بقاعد القبطن وعين كوي قدونا حويه قدن بيه دجال الله كسر وقوي جي ثوبيا وعي سكهر دنيان إذا مضى من ليش هذا تي بي لفي السدو كلا إذا مضى الدولة فدرال كي ثوبيا هل كاسيو معلمه يا ما تضبط كي قدن بيه يدرر حوجن كل حمر يسي حوجة جاسي كلا دوان وحنا قدونا جيست كلا إذا مضى إريتريا يو كوحة تكرير دجال الله دي أحمري قدن بيه محا حوج لقى هيا waxay la jooga saaxiibka gurida ibraahin alifle oo aan wax ka waydiin doona dhowr iyo toban daqiiqo soo socda arrimaha la xiriira dagaaladaasi ka socda waqooyiga ethiopia oo ay helista xogtoodu mararka qaar aad u adag tahay maadaama oo goobaha lagu dagaalamayo inta badan aan warbaahinta loo ogolayn isla markaasina waxyaabaha ay warbaahintu heshay ugu badan ay yihiin sheegashada labada dhinac ee iyagu ku dagaalamaya waqooyiga wadanka ethiopia gulesadu aga ma santahay nur taawadayaashayna wa salaamayna way wa ma santahay bal waxaad noo sheegtaan waxa u dambeeyay dagaaladii dabcan maalintii 10aad iyo 12aad mid bay socdaan buurahana waa la isla jeeray waxaad moodaa mararka qaar guulaha la kala sheeganaya maxaa u dambeeyay nii horta guulaha la kala sheeganaya ay dhinacyadu kala sheeganayaan kaliya weeyaan xogta meesha ka soo baxaysa oo aynu miisaanka saarayna kadibna de warbaahinta markaas oo xigtay looga qaateenka aynu fiirinay waxaad moodaa dagaalada in la isku riiqmay oo maalintii dhowrey 10aad buu socdaa natiijooyin wax ku oolaha waaweyn oo natiijada dagaalka wax ka bedeli kara ay ilaa hadda ma muuqdaan laakiin way jiraan magaalooyin la kala qabsaday magaalooyinkaasina dawaad ogtahay oo ilaa hadda sababa agteeda intii la isla tagay haddana wadadii la isku soo caydhiyey oo muhiimad badan haday leeyihiin waagaasaa lagu la fadiriri lahaa dagaalada hadda waxay u badan yihiin oo xoogii oo dhan iyo xeeshiiba la isugu geeyey dhankan suudaan xuduudeeda halkaas oo TPLF namarin muhiim u aragto dawladduna ay u aragto balaayadeedii iyo dibka nimankanba haday wadadaasi u furanto inay si laba jibaar miyaan hadda xoga soo baxay waxay sheegayaan horta wax xumra iyo lalabeela iyo deegaanadan dhanka Suudaan xigaba weeyaan waxa hadda xog la isugu geeyay furimaha hore ee dagaalka gaar ahaan gobolkan waq xumra wararka ka imanaya waxay sheegayaan in magaalada Soketa ay qarka u saaran yihiin xoogaga TPLF inay la wareegaan sidoo kale waxay go'doomiyeen ama jareen wadadii lalabeela ka imanaysay taa macnaheedu waxa weeye Soketa iyagay u go'doonsan tahay iyo waxa ku jiraba ama hubna ha noqdo ama technique ha noqdo ama ciidan ha noqdo ama maxaa ku raalay way gaajaysan yihiin waxay qootaan baan noqday waxa Soketa jooga TPLF uu go'doonsan yahay deegaanka ku hareereysan hadda ay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen si rasmi ah u la wareegeen yaa jirta Soketana san ku sheegay weena go'doonsan tahay qarkayna u saaran yihiin inay la wareegaan TPLF deegaanada ay hadda gacanta ku dhigeen ee la xaqiijiyay waxa kamid ah deegaan lagu magacaabo Humset iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo may kan hore aan saxo Humset Taya baa lagu magacaaba deegaan kalena isagana waxaa lagu magacaaba Wole Maryam marka labadaasi deegaan si rasmi ah ayay TPLF ula wareegtay siday xaqiijinayaan dad goob joogayaala oo magaaladaasi ku sugan waliba waxay ku qabsadeen taangiyo iyo hub dagaal oo wasaarad dagaal oo ciidamada dawladda Ethiopia ay halkaas kaga carareen waxayna ku sii wajahayeen magaalada Soketa ee gobolkan ugu xumra marka lalabeelo wadadeedii marka la gooyay magaaladaasina qarka u saaran tahay inay TPLF gacanta u gasho hadii ay sidaasi noqoto Soketa ay gacanta ku dhigaan waxa la isugu haray ee la isla aadi doono waa Humeera saddex xagalka Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea marka dagaaladu waxaad moodaa saan ku sheegay jihadaasa la isla aaday waxaana la leeyahay hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan wax yar oo difaaciya mooyaan inay TPLF dhankan aan farta
difaacyadii adkaa iyo ciidamadii faraha badnaa ee ka joogayba ay inta badan kasoo faaruujiyeen oo difaacyo uun hadda oo ay ugu talagaleen inay halkaasi ku hor joogaan cidda hortaagan keliya ay kaga yimaadeen dhankaasi canfarta xoogana ay saareen deegaankan amxaarada oo waldhiyo ay tab iyo xeel ay u maraan la'yihiin isla markaasina dowladdu ay ku fara adeegtay si ka duwan sidii koobe oo kale deegaankan koobe markii ay dowladda laga qabsanayay toddobaadkii hore bartamihiisii xitaa kumayna aadan kumayna dagaalamin markii waa isaga baxeen waxaa ina sheegeen in iyagoo shacabka u danaynaya ay ka baxeen magaalada laakiin shacabka waldhiye iyo shacabka koobe waxay ku kala duwan yihiin garan maaye waldhiye waa lagu dagaalamayaa oo madaaficda furinta hore layskaga soo ridayo waa 10 kilometer meesha laysku hayay u jirtaa gobeeye baana la yidhahdaa marka furintaa hore madaaficda laysku garaacayo qaar baa soo gaaraya waldhiye wax shacabaha caadiho dee ku nool dadkii oo iskaga qaxeen waa uun wax ciidanihii oo maxaan ku idhahday dad dagaalka u diyaar garoobay oo ku talagalay marka maysan dowladdu ugu yacni koobe siday uga soo baxday waliyo ugamayna bixino way ku faraaday marka culaysku labadaa jeho hadda yuu u badan yahay nuurow waxaana moodaa in laysku daalayo ay hadda qolo waliba raadinayso natiijo wax ku oola waayo TPLF haddii ay waddadaasi u furanto natiijo wax ku ool ah iyo guul weyn yay u tahay weliba intay doonaan bay dagaalami karaan haddii waddadaasi humeera ay u furanto dowladdana haddii waddadaasi laga furto cunaqabataintii 22 bilood soo jirtay yaa ka jabaysa oo weysadiiba atxiyaadkii ugu dambeeyey kaga jabaysa marka taas darteed ama sababtaasi darteed ee dowladduna ugu faraadag tahay TPLFna u ogtahay muhiimadeeda toddobaadkanna waxaad moodaa inay u muuqato inaan laysa sii saaraynayno dhinacun ooda deegaanadaasi loo jabsan doono khaasatanmarka la eego marka dhinacan Eritrea iyadu dagaalka halkay maraysa hadda inta loogya Eritrea Eritrea runtii dagaalka maalin afaraad bay soo gashay meelihii warkeenni shalay baynu ku tabinay ay soo gashayna kooxda TPLF ta casharo lama ilaawaana yaa loogu dhigay waxaa loogu galay gododkoodii waxaa laga soo saaray dhufaysyadii ku jireen qabantidii iyo burkii ay ka soo dhaceen tuka bakhaarada UN ka laakiin military Ethiopia ku faanaya taas oo tahay dhufayskoodii iyo meydkoodii haddii laga soo dul saaray raashinkii iyo burkii USAID ay ku qoray oo bakhaaradii maqale laga soo xaday laga soo dhacay haddii dhufaysyadoodu ugu horreeyay laga soo saaray ilaa 2 kiishan ha noqoto waa wax lagu faano waa cadayn marka taas kiishashka marka laga yimaado sida dhabta aana loo fiiriyo sawirada lasoo bandhigay iyo meydadka TPLF-ta waa kuwa tiro beele waa kuwa aad u fara badan meel walba way ku jiraan meelaha la ogolyahay telegramka oo kale way ku jiraan marka casharo lama ilaawaana loogu dhigay iyaga laftirkoodu way hilbadirirayaan oo niman soo jabiyey ooda oo kasoo baxay meesha oo hadda adhagaraad iyo bahashii maqalo laysla soo aaday ma aha laakiin waxa weeye waa niman jabgaaday oo aad loo laayay welisa diriraya oo jilibka aastay oo diriraya marka ciidamadan Eritrea dagaalka toos ay usoo galeen iyagii kuwa Ethiopia oo iskaashanaya dhirbaaxa culusna way ku dhufteen ilaa 8-9 magaalo yaa hal mar weerar lagu qaaday hal tuulo oo ka mid a dhufaysyada ay intay jabiyeen ciidankii ku laayeen ay soo sawireen dib uga laabteen mooyaane hal magaalo oo magaalooyinkaas ka mid a oo ay qabsadeen ciidamada dowladda hadda ay dhinacan canfarta laleeyahay hadda waa dib ay u gurteen dhufaysyo mooyeen way ciidankii faraha badna dib ay u celiyeen culayska xaggaa kaga yimid darteed bay u celiyeen dabcan dhankan canfarta iyagu hadda weerarkooda uma xooganayn markii bilowga ahaydba haddana waxaa la qiyaasayaa culaysyadan humeero ka jira iyo wag xumra iyo dhankan Eritrea culaysyada ka jira dartood inay furimahaas ay ciidamo fara badan uga soo daabuleen weli baaqli bay ku yihiin way joogaan oo dee haddii ay soo bandhigayaan dowladdaaba ka geli lahaydba oo ciidamadeedii deegaanka canfarta joogaan laakiin waxa ay hadda halkaasi usoo fududeeyeen ciidankii ka joogay waa culayska halkan ka haysta waana runtii mid aad dabeexadiisa u leh oo aad qiyaasi karta laba dowladood oo isgarabsanaya yaa weerar kaga jira halka dhankan humeero ciidamada Eritrea kuwa Ethiopia labada way ka wada dagaal dhankan kale ee waqooyi galbeed ee dhankan xuduudda Eritrea labada dowladoodba way ka wada dagaalamayaan marka
awood xadhaaf ah iyo awood laba dowladood oo duulimaad yaa labada dhinacba ka soo fuulay oo ku khasban yihiin marka inay xitaa islaamaha maqal ka soo aruuriyaan oo u diraan. Waa hagaag aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleyd Ibraahim Rifle intaan ku soo gabagabeeyo qodobkan wixii wareega ka soo kordhona gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa hadii rabbi qadaro tan iyo kulan dambe.